wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland mudane Khadar Haaji Yuusuf Cabdullaahi oo wariyay sigaarsiin ee TV-ga caalamiga ah Star ayaa waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in khilaaf xoogan soo kala dhexgalay isaga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddiisa oo salka ku hayay kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda imtixaanad laga qaaday khilaafkaasi oo markii dambe sababay in albaabada uu wasiirku u laabo xafiiska agaasimaha wasiirka ayaa khilaafkaasi isagoo ka hadlaya waxa uu yiri horan may dhicin imikana may dhicin weligeedna may dhicin xafiis la xidhan oo dee furiiba isaga haysta taas waa xagga xafiiska in waxa keliya oo jira waxa weeyaan in hadda shaqaaluhu waxa ay door biday in ay si dad quality leh u soo baxaan in ay shaqaalihii ka qaaday imtixaan xaq lagu leeyihin anaguna waxa si aan anaguna eedo ay nooga hadho si aan loo odhan cid gaara ayuu qortay iyo cid gaara ayaa maxay ahayday uu qortay waxaanu dadkii odhan imtixaankii la galay in dad badan ayaa in oo ahaa dadkii state bilo shaqaynayay ayaa markaa in maxaad imtixaankii waayay anagu waxaan ku adkaysanay marka hore bal in dadkaa shaqaynaya xuquuqdooda la siiyo oo ay shaqeeyaan oo imtixaankaa laga qaadin laakiin mar haddii hay-adii shaqaalaha u qaabilsanay waddanku ay door biday in imtixaan la qaado anaguna waan ku waraacnay imtixaankiina waa la qaaday haddaba dadkii imtixaanka dhacay ayaa buuq sameeyey anuguna ujeedadu waxay ahayd in dadkii state bilo soo shaqaynayay xuquuqdoodii la siiyo oo mushaarkii iyagu ay qaataan xuquuqdoodii la siiyo kii imika cusbaada imtixaanka helna uu meeshii uu beeroolka ku noqday dee uu fadhiisto marka waxaa jira in dad buunbuuniyey oo wixii ka dhigay dad meeshii laga dareeriyey iyo xogayo meeshii laga saaray hadduu imtixaanka baasilaana dee markaa isagu wuxuu sheegayaa un kala badh shaqaalihii laga qaado badhna waxa weyaan laga qaaday kuwa laga qaaday waa kuwii dee dhulka xaalaya aduu jeedo dee iyo darawaladii iyo shaqaala hoosaadkii kuwa iyaga dee imtixaanba lagama qaadin oo dee islaan dhulka xaali si state loo oran meela imtixaan dee ha gasho waana shaqaala hoosaadyadii iyo waxa kaloo jira daagaas mawaaxidyadii oo maxaad iyagana aanu heshiis ku ahayn inteeduba dhammaan hay-adda shaqaalaha aniga wasiirkii ku-xigeenkii agaasimaha inteeduba dee aan maxay ahayday aanu isla ogeyn oon isla qaadanay imtixaankana ilaa iyo aanu saddexeeda iyo hay-adda shaqaaluhuba aanu isla ogolaanay imtixaanba lama qaadin markii inteeduba aan ku wada qaraacnay ee imtixaankaba ayaa la qaaday laakiin markii dee dad dhaceen ayuunbaa dadkii dhacay leeyihiin meeshii anagaa taagnaanayna markaas dadnama intaas weeyaan qofkii waa inuu dib isku soo baraa imtixaanaha dambe uu galaa dunkii hore la waayey laakiin maaha inuu dee buuq sameeyo ama laga dhigo wixii khilaaf laga dhigo waayo markii imtixaankii la gelayaba in ogolaanshaha saddexeeda wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimuhuba waa isla ogolaanay imtixaanka la galo waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.